anamai li rei en khair isaak ya li re pelitin usgada rasan oo xudur ay ka dhaladi reer xudura aha inta ka kori muddo badan aan tahay roogi iskoolaha ku dhakaday balitin hadii aan warbixin kooban siin ku sii degmada xudur waxyaabo ma jare iyo caanka ee nabada caanka ee taasoo oo soo jireen macnaha muddo badan iyo hahayti dad oo ammaanada ka faylo waaye beero joo beeraley waaye dadka beeraley boqolkii boqol beeraley lan xoolan qabne beer qab waal argeen laakiin lan beeran qabna sidiisba ma jar beera ka noolin balitin may caanka iyo gaala xoolaha madi leera gaala caanka iyo gaala eed miin fishagdo anka hormarsinyi liinka dhaqde erinka hakhiiga looda anka yar may kale laka dhaqde shani laka dhaqde wadankan malabka isiin ba aragteen oo koonfurtan iyo waqooyiga meel walba lagu isticmaalo oo la dhoofiyo aragteen wadankan allaha ku saare wadankan isgaraasaan xudur isgaraasaan burburkii dhibaatooyin badan kula kulmi khaasatan dadka oo dhibaatooyin kula kulmiya kumad hay ana dowladda intii aan burburneeba dagaalada sokeynay bilowday daduna min sheegdo soomaali oo oraad weligaaninin dhammarna dadsho deginyi diris ana hasta korni ilmo adeer dad iyo in oo una markii hore soomaali la haysanay walaal hayni macnaha isu quracdaan isla qadayani ehel shoo madihana weerareeron qabiilhani weerareen maalintaasa in ka dhab badanaayti oo beliti anaka dhaladay ku roori la oo duqdi agag lagay la balalagaysadi alaabtay la qaaday gurigay la gubi waxyaabahaas tan in ka yaab badanaay macnaha dabaatadii ninka ku maaytayna taas haytay xilligaasaana martay wallaa mooban lahayna ha roogni marka mucjizooyinkaas isku jareen mu rabbaani ah kulliina haddee may ka cabbaraanna dunuub oo una hor an galni madaasba adantii dhibka ninka dhiinu ku hor una galni layna noo gooyey macnaha xaaladda xudur hadda eedaan faylata waqtigii hata waqti aan sanni aan dha waqti ninku faylaba ma jara wadankan dayuro maka way jarna dayurad oo dowladda lata amase hay-ada lata ee marmarka way jareen dayurad brevad ee la heli dayurihi haka adeegdo hayna ilaa hadda intii oo haka nagadeen qof oo dhab laka diirsiya mase laka dili ma jara oo macnaha ammaan humu ku dhiidi ma leh marka alxamdulilah xilligan eedaan fayleeyey walba barbareeme ma jiraan eedaan fayleeyey xilligan